uniga ays bisayta marka uu mamnuuc lama sin inta lagu deero unigu walaal la siiyo dabeecadii waadhade hadii aan loo lahaa kori dabeecad loo heeda waadhade hadii lahaa kori aan gaal dabeecad gaal waadhade hadii aan blan siin walaal gashin gashin la siin dabeecad doori waadhade marku uniga dad xanuug la fade dad bani aadan xanuug si dabeecad dad waadhade qodobka saddexaad in lanka luqad ha barad luqad madanata tuman kun labaatan kun soddon kun geed iyo waddanka taale oo nooc ah nooc geed ah in bred game ku yahay ayaal xamar lama geed laga saan bucbuc kale raw iyo qurac geed galmaayo anigu baadiid ma gar geedo barade maay sabay sayid barade saban saban barade gagoonga barade hinshali iyo kabisha shal barade himmar imraam mar haway ka kine geedo ubay wali saar saar wali geed wiin wali geed yar wali arzaaglu ku ama wali kal kuliyo barade ma keenta gormay barade shimbarta fitigli ku billaaw ila habar ku taabad ila gorgor uniga barado la fade andal ka barad nimay barade xalaqiyada liba wi washil ku billaaw ila jibis isan gaabi abaas barado la fade way dhatun baxal iraanda dejino habad kulay kaale anigu waan kan luuqada habarada la fadee gibirtu xamar ku sheenaysa noor may dareen halloo la gooriyay aaday in sheekays meelata eedoy gurigeen maanta geela la qalay geela la qalay naag bay ahayd fiirad doon gaad fiirad geela maanta la qalay geel naag ah gaala naag la reey guriga in la soo gileel rabay deedii ar ooyin way ooynis ila laga gowray way ooynis gaala ooyay la reey adlay sheek markum sidiidan sababad in luqadan habarada dhaqanka baadid habarada halaba ka weel in usme la raay caafimaad ahayna iyo in usu nasab haweela sidii sababada baadid markaa rasuulku baadilan diri wa baad aamayn qadaamayn ay fadiima unaas ugu jaad bihi may hanagday murdicatu isandi murdicuhu bilaamayti sunu jaasi saliiman mere balad ba saasayt lamasin hadii aanu jid in hanagd hanagdib marka meegno ugda jaad bihi may la koytay murdicuhu haliimatu ya rasida murdicuhu gabiga waligda islaanta aanu jaasi haliimatu ay sheenti saliima usoo nabadgabay liumihi aysan sheentay wacaadad xaliimatu xaliiman la nagatay bihi bi nabi la nagatay liyaha liha hilshin la nagatay kama araadad si fadaasi culimadu ma raayanaha markii nabaga sheentay aamina binti wahab rasuulka ays may taray ariray uniga nagsoy majar beledka jirri wala la sheegahay isku nagsoy yana saasba fadaasi uniga mubaarak ah waay baraka leh rasuulka ilaa masina ka weeraasi waa rada jaay meel mas'uul ah waay si xurriyad leh ankori oo meel raay guma ankori ma uniga onatay kada faayay mahayn oo meel raay ka jaar ah kabray ah mahayn lama jir markay afar jir la galay shan jir aqli jeena taam hay la mas'uul ah saaso ardana mubaarak ah waay halimatu saadiye dan yarahay maalintii rasuulka guriga kooy idee barakada kooyta iyo naxmada kooyta walmajo walmajarday walmasiil kuma siiri waaye kama aradat yelke rawasi fadaasida fa baada shahreen lambilku baada inshiqaaq batnihi ololay sala dambali waqila ma laray baada 40 min siniyayt wa madhab qon gabno daya afar sin ku baad yahayt lama bil markii xalim sadina xatiyan nabaga hebiti la dambalay nabaga lama tooki la qalay madomadii xalimi la soo baadi roogi hayt wal qalay wanaadi salahbi wanaada la tarriigi dashin badan la kubi wal dhageeyeen wal tolay wal kanagi malaa'iga weeli asbaabta lan weyn ma haytay weenaad dhatay xinjirto ka taal yali biyaay xinjiro ka jaran xinjiro keediyaan ficil xumada xaasitimada uqdada aanad wala keenan lagu saaray meelay
rasuulka bani aadamka dhan inuu gaamiyo lan kala galay la uqdudloo wala weeydi kore lan geey kol ku hadlaayo tibilis ma dhamaadaan ya wal nagaday shaaciir ka meeray wala ahmalu xiqdal qadiima alayhimu falaysa ra'iisul qawmi may ahmalu xiqdaa wa ana tolkay wal uqdud ee la dhaaf aanan keediyo maleer wala ahmalu al xiqdal qadiima alay majr falaysa ra'iisul qawmi may ahmalu xiqdaa lan xiqdad qaaday ra'iisul qawmi nagaday kor usuba si tibilan kubaadaasi karaaway han dhirfana garaxo in jeede kaas may tare naasbu nabiyaalka markan qalbi jowl ku nadiifi فبعد شهرين انشقاق بطن وقيل بعد 40 من سنه ان نبغى لقلي ما اسكا يسوغدا ما حدن اسحاق عالم كلهرو يا هويريه حديث دهر مركان حديث دهر حتى ما غلانو ميل كسب كهله دونتنا مركي 4 سنه ديري رميسنون مركي 4 سنه ديري يا مالين سو ولاشي ايرن داجايان يا ملائكه كويتي يفيدي دمبلي unigii markoon la jeeri aaysan qeyri maxamed wal dilay hadeereer bilaahmayti lan shabeeyada argagaxan lama sawad argagaxan madawniga amaani kahay madon eed aan jeelay hortiyo bal la qalay ha mawzum zuma la ka dhigi wal tolay niciimaan iyo baraka la buuyi naba galbiji oo soo markaas busoysii markaas ku nagade inta tolmad wal kasay tolmad wal dareemay niko in sheekay خديجه ميتر مرغو خديجه يرنا حليمه ميتر سبو حبلاوتي امان لو ديده ان ديده اسكو نغه يو قلب جير لها او جيل يا اسكو نغه مركي لو كساري ولا ازمه لرين هذا حظ الشيطان منك شيطان نصيبك والله هذا فدي هان ولا كساري لير رسولك معصوم نمك كوري الى يري ولي شيطان ما كدوان فبعد شهرين لما بلغوا بعد انشقاق بطنه يدي وقيل له بعد 40 افرق بعض من سنه سكس باتو خديجه حليمه السعديه ونجي اسكو نقدي ابسط املك يدلي قال لي مره ساسا ويله وبعد ست من شهر جاء وفاه امه على الابواء وبعد ست لحسنك بعد مع شهر بالليل جرت جاءي ميكويي وفات امي اديس جيريد يكويتي على الابواء ديغان ابواء لهرو ايغ روغت لما ريو يدول شيغي حليمه يقط يا حليمه يرنا امينه بنت رسول اديس يا انيك وديتر روايه كلمه رازه عبد المطلب ماري حسان دمايسي وايدي مكان ابتيده هارغير يثرب ميل ار مدينه رسول الله تلم بي يا همبان markuu safarka ay koobin yahay Abdul Muddalib anti loogi oo nabaga wajiye Amina binti Wahab oo rasuulka aadisa soo gibirtila raw umu Ayman barkata al-Habasha ee rasuulullah uu nigu yaro li jiray yaani ziyaartii markii ha guudeen hanagadan tuulil raw abwa ee rasuulka ay iska dhimat wala gariib ka may kumida abooshi madina kala arday in ilaahay madina weeyay ka saasay abdul muddalib ayaa ka koray abdullah ibn abdul muddalib soo shaam ku nade jiriday may ka duugnyaha madina ka duugnyi aadis tuulada ka duugantay tuulada maki madina yaala laakiin ay dhawto mi raaso madina dhawto li jiray ay islimat yatiim al abawayn ma rasuulka may salaam weelahay maylan weelahay maamul ilaahay waa hadid nagado la fadeen bir lab nagad inag aaday leen nagan aaday kingi sheegay awgay kingi sheegay booki roog abaaday inag saas koray way dad nagaday inag hadid nagado la fadeen bir haa mayrnay wa ba'da 60 sanawaatin wa لحسنك بعد من مولده رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد 60 مع شهر لحسن أب اللي جرت يجائي ميكوي
wafaatu ummihi aadis geeridiya kooytii cala abwaayi rasuulku may naqday markuu yatiimul abawayn ya nagad lan aaw iyo hab lahayn nagaday leer cala abwaayi deegaanka leerow iyaga kooytii la geeriin marka rasuulku qabriga ay ziyaarada jiray leer way thumma abu talib wajaduhu debeedka tumnaad wajaduhu lil abi abdul muttalib ba'da thamani mata min ghayri kadhib al gair wajaduhu abuji lil abi an sunade agda wajaduhu abuji abler aboke wa ko sida aboji oo abdul muttalib eh للابي اوشين اوشين او دجت كما ان شاء الله ابو الابي يو ابو الامي ما وجده للابي اوشي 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 دلي عبد المطلب انه ما تدمدي بعد halkani waa dada general official hadii aad tahay qof ku cusub channel-kan fadlan subscribe saar la wadaag saaxiibadaadi adigoo share gareynaya sidoo kale tan ugu dhiirigeli commentiga